waxaan dakoor idin sheegay ee qisana ay qabsatay gaalkacyo markaan tagnay oo aanu markaan golaha deegaanka soo dhisnay ayaanu la dhaariyo ninkii garsooraha maxkamadda jooga baan la dhaari ee dadka la soo doortay markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ma kugu wallaahiba ma kugu billaahiba laakiin waa kugu wallaahi ma kugu billaahi iskuma dhaariyo annagu dastuur baan leenahay dhaar baa ku taalla dastuurkaas dadka lagu dhaariyo waxaan ku yidhi war ku dhaari dastuurka dhaarta ku taalla meesha ku taalla akhriya ku dhaari dadka surkuu soo qaaday dhaarta uu dacan akhriya uu akhrin kari waay waana garsoore waxay noqotay nin xildhibaana ila socda inaa idhaahdo adugu akhri isaguna gacantaa saara dhaari imagine cadaalada noocaasa iyo qof noocaasa inuu joogo inuu garsoore ahaado.